وقالبنما خميسة تاريخ دون يكون بيغانتا يتوانك بيشا جون سنة دلابوكم كوي لباطنكا كسو دبادة ورك قالبنما شبكة سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا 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 warbixintena maanta waxaan xoogga ku saari doonaa baadi doonka caruurta Soomaaliyeed ee uu kaliye taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaga iibsaday dalalka Eritrea iyo Ethiopia waxaan xanuun kala dareemaynaa waalidiinta Soomaaliyeed gaar ahaan hooyooyinka oo ciilka badan Xariislaawe Farmaajo waxa dalka iyo dibadda naga soo gaaray fariimo runtii aad u qiiro badan hooyooyinka caruurtooda ku waayay gacanta Xariislaawe Farmaajo balse degan u dhageysay hooyooyinkan Soomaaliyeed ee murugadu ka muuqato Oy weyn walaal waad dan qadilaa ibaan ku dhaartay isku ooy soo hooyo manihi laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah walaal tala hal cunugaan qabaalkaygu cunuga iga qaadatay dhays balka waraagoon imaan ku soo koriyay alla ilaaha yow dhiilkan waa dhiil iska xiran maxaa kala bishaa laga wada hadal dhiilkan waa dhiil xiran ilmaan la aruursaay assalaamu alaykum rahmatullahi wa barakaatuh dhamaan aadi aad horto waxaan u salaamayaa sirta media ee dhamaan ummada Soomaaliyeed meel alaab meesha ay ku nool yihiin dad islaam ah in maanta run ahaantii in qiira aadi aad u adag oo ilaa iyo faamilkeygii ilaa iyo intii muslim ahba ooyneyso haafa qaran aanugu dhacday haafa qaran ayuu Farmaajo nagu sameeyay ha faqaran ha fuhuyo ha faabo inta uu nagu wada sameeyay musharaxiinta waxaan leeyahay kursi halka iska dhiga ninkan owlaadu uu kaxeeyey iyo dadkii kala shaqeeyey iyo dadku ku lug lahaaba maxkamadda hala soo saaraan dhihi lahaa ha faqaran oo noo soo huyata waaye run ahaantii oo laga wada qayrooday hooyo hal cunug haysata aabbiis cunugii dhintay soo korsatay hooyo tirinyaaya u gadaayay hooyooyin kuligoodii silac iyo rafaad iyo ku soo koriyeen lacag laga qaaday la yiri waxbarasho oo militarian ani ugu diraya wadan kale oo aanan Soomaali ahayn inay ka dagaalamaan ciyaalkii yaraayo xabad sidii loo tuur aan aqoonin tan waa haafa qaran inta musina afka Soomaaliga ku hadasha u soo hoyata weeye mid kale waxaan oran lahaa madaxweynaha Soomaaliland waa ku jiraan oo xaqiiqa oo dhab ah wiilish reer Soomaaliland oo la yiri kuweeda la geynaya waa ku jiraan asagana inuu nasan ka aamusin maxkamad la soo saaro ninka haafa qaran Farmaajo la yiraahdo yuhuudka ah yuhuudka ah hala soo saaro maxkamad haafa qaran uu nagu sameeyay goblun uu naga wada dhigay walaashay maanta muqdisho ka barooraneyso ilmaheeda waa ilmaheegi ninkaas waxaan leeyahay dadka siyaasiinta ah war musharaxaani waxaan intaa iska daysiin ninka maxkamadda soo saaray intii ku lug lahayd hooyooyinkan barooranayo aadna waxaan u salaamayaa sirta media bil fogore iga gaarsiiya codkayga intii afka Soomaaliga ku hadlaysa dhageysato haafa qaran ayaa maanta naysato owlaadeeni ayaa saas loo wada baroranayaa oo 10,000 leeyahay warin ninkan maxkamadda adduunka hala soo saaray ninkayaan dheedheel lagu sii daynin doorasho ma jirto doorasho hala iska iloobo ninkan hala soo saaro iyo intii ka dambeysay maxkamadda adduunka la soo istaajiyo ama maxkamadaha islaamka la soo istaajiyo muslim iyo gaalaba ha la soo istaajiyo in badan aan salaamay intii dhimantana allah u naxariisto intii noolana allah noo keenay ilmaheeni nalaga kaxaystay aad iyo aada loo wada ooynayaa meel kasto ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa iyo muslim meel uu joogay oo dhan oo afka soomaaliga ku hadasha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygana maba sheegin barbake aadaani wa salaamay sirta media sirta media sirta media media yalla qayda yariya nolol meel yariya nolol meel ma ku jeera
maabe intaas ma soo sheegay oo leeyahay waana nool weyday markii daba barka ku jiray waan noolay laakiin marxaladda nabadda ma fiicno weyday markii igu dambay caafimaad ahaan iyo nololahaan badna ma wuxuu xaaladda nabad way cunta annaga madaxweynaha waqtigiisa dhamma waxaan ka dalbanayna annaga uga jigarka allah tan iyo dadkoodii uu kaga samaysmay waxaa loo qadaa turki baa maa loo qadaa mar walba isla soo tago garaa la keenaa wax nabama oo wax dhiba ma jira annaga nabaday ku imaadaan annaga waa nala qiyaamay markii hore waa nala qadaa ama kharadaa nala qiyaamay marka waa na qiyaamay ma annagii dagaal ee la tiriyay oo waxaa la geeyay Ethiopia mar saddexaad uu na qiyaamay oo haddii sabab xukun sida maalay ka baxay in ma annagii geeriyay nolol soo meel ku sheegina ka baxo xamar uu na ka bixin aan lahayn ra'iisul wasaaraha baarlamaanka soomaaliya intii ay wax oo dhan oo dhaqanaysa yaa in ma annagii lagu geeriyay nolol meel ugu oogaxay ayna dawladdan baba dhicin baan lahayn anagu meel loo geeriya ma ogey laakiin maanta waxaa naloo sheegay in dalka eteriyeta laga kaxay ethoobiya ay ka dagaalamayaan oo eteriya ay la dagaalamayaan mudane madaxweyne wixii dhintayna waa dhinteen oo waxaan ka arinaa maydkoodii intii noolna waxaan ka arinaa inaa ubadkayagi noo keentid annaga waxaan kaa codsanaynaa annagu mudane madaxweyne ubadkayaga kuulamaan eeshiinin oo kuulamaan saaxiibin inaad dal shisheeye aad kula saaxiibtid mudane madaxweyne kaama yeelayo kaamana akhrisanayo inaad tidhaahdid kaya waa saaxiibadeen kaya waa cadowgeenna ethoobiyana waa saaxiibadeen mudane madaxweyne haddii ciyaalkayga ama waalkay uu cid uu hiilinayo waxa uu u hiilinayaa oo aan raalli kaga ahay oo hooyo raalli kaga tahay oo hadda raalli kaga yahay falastiin waayo falastiin waa dad islaama waa dad kuga boo sheegtay mudane madaxweyne hadday intuba ku hoobtaan annagaaba kugu sii ducayn lahayn sheegay aniga ma aqaano aniga laakiin ma lii sheegay waa imari weysay aniga garaadarra ma aha tabaraa iidayrisi mooye waxaan u sheegayaa niminka dawladda carruurteenna noo keena khaasatan cid kale maba la hadlayaba yaana dhihin dawladda roobleh ra'iisul wasaare soomaaliya ayadoo jahanamo ku socota adaa badbaadiye ilaaha badbaadiye roobleh carruurteenna ma aada noo keeni weynin haddii run lasu sheegaay lianna soomaaliya jahanamo ka badbaadisay haddee khiyaano kugu jirtana noo sheeg ood leedahay anaa ku jiray carruurta maqan roobleh waxaad ogaataa inuu carruurtaada ay yihiin inaad tahay carruur soomaaliyeed waxaan u mahad celinayaa ilaahayaa mahadle ilaahay ka sooke waxaan u mahad celinayaa xasan sheekh maxamuud iyo ninka dheeree magaciisa muxuu ahaa cabdiraxmaan cabdishakuur halaha ay ka hadleen oy dhaheen ilmaha soomaaliyeed hala soo celiyo waa u mahad celinayaa laakiin roobleh jahanamaad soomaaliya ka badbaadis ilaaha ka badbaadi carruurteena noo soo celi labada kalena ma la hadlay siyaasi afoorgi allayna calag allayna calag sitiin daaya magacaygu waa maama asiili asiili maxamuuda la yidhaa waxaan taaganahay lambar afar waxaan u banaanbaxayaa oon banaanbaxa uu soo baxay wiil yar oo aan dhalay oo keligiisba kalahay ilmaba kalahay keligiis ayaa iga maqan oo farmaajo oo elatareeya geeyey wiilkaygii waxaan ka rabaa in layga siiyo farmaaje caalamka adduunka adduunka iyo caalamka wiilashii soomaaliyeed oo shanta kun gaara
إنه سعلي أو كانوا ولكن يقولون ورده بس ويقولون مكانه سند يسدد بلغه مكانه ولكن يقولون ورده بس مدلغه شغل عبر بلغه بلغه مره صعبه هاي وقراها للاها هاي وقراها للاها وعبانكوش مكوش كره هذا اويل للا اكتاغي وقرين وهايو ايو الى اكا او هر اهين مركو هانكا اوتسالا عالم ادوك هانكا اوتسالا المال وعلى خدر بلغه بركو لوشا كيلما هادي قدر أرنتاس أنا وحكوغن وشغل يقول وأنا قدر كسر جوابتا وضل مسلم أه وأنا كسر جوابتا وسكبري يا شا هادي المال وحكوغتا أنا وأنا المال ومال وشغل شكتا بسم الله وعد السلام وحما أنت برياني نقص بنامي المهني أنا ركاكا هايستي طبعا طبعا كن الماء أنا ركاكا هايستي والله إذا قدر أنا لقينا يا قدر أنا لقينا تلك إلا تري لقيني دو لقيني دقال كي تبيع المهن إلى حد الله بس أنا وحورة أنا كاين لا المهن أنا كاين أنا كويرة يقشر الله بس أنا إلى مصر هذن نور اللي يجري وحقب ما كان المه طبعا أنا كأكون عنق هذا وحي إسلام وحي مد النبي محمد وحي شيد حقيال وحي إسلام شهادة إسلام ومد النبي محمد وحي وحنا قبنا كره ناقبتن وحي وحنا قبنا كره ناقبتن المهن ماشي لقيا نور اللي يجري من ما إنه إن قريها لقو ديستبيرا لقو فشا دقا حيورو ريان اللي تريا لشاقي هذا وحي إسلام المهن وحكا قبتنا وحكا قبنكرا إسلام ومد النبي محمد سلام يا أمد مسلمين تامير والبيجوكتو وحا سلام يا قارهان أمد صوماليات مالو البيجوكان ماذا حدا وحان كعود سرينا علماء الدينك وحان كعود سرينا البحلبانك وحان كعود سرينا أقل كسر يا أقل كدحبة وحان كعود سرينا أولادي لينك عمتين إنه لقو سعليه أو المرء الحرن ما لسي أو المرء المرك تاك الرئيسنا ورهاية والد الدارين مهاية والد الدارين محادعي بعدين كان مسلمنا هنا محادعي المي باهي بالليسي المي قاجة بالليسي المي حفر باللايي المي ويس قاستة ويل لأدير قار وي قاستة قار دربيني تاقيهين وروي عويل صوماليا تمان كون صوماليا صوماليا نقام بحر تمان كون عينوك نقام بحر ورهاقا وضوك اسكحيرا dood ka isku xira adduubka dhagsada waxa weeye haweenkan jidkay joogan nagina waan joognaa wiilashina ma hayno saddex dhibo isku daranaan haysa waxaanu ognahay markii hore wiilash in qaar ku baabeen dagaaladii intii ka soo hartay in loo keen waayo waa nasiib darro in intii ka soo hartay in loo keen waayo oo ayagina loo daba tiro la siilaayo waxaan cod dheer iyo cod gaaban ba ku codsanaynaa wiilasha inta ka hartay oo elatareeyo baabeenayso beeraha ku falanayso إن لو سعليه أنت هرتاي بيراه كفلا نيسو أو يصير ساقد السينين أو لو أتربو مال دي وانا يسا إن لو كو عايميو إن لو كو عايميو أيان عدسنا إلا سيرتا ميديا سيرتا ميديا سيرتا ميديا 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 أديغو